xafladan oo lagu taageerayay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo lagu qabtay magaalada Nairobi waxa ka qayb galay odayaal culimo u diin siyaasiyiin haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku nool magaalada Nairobi ayaa laga sheegay in goboladaasi ay haatan baahi badan u qabaan maamul ay soo dhistaan dadkiisa kaasi oo hormariya deegaanka oo muddo badan oo dib u dhac ka jiray waxaana ay ku tilmaameen musharaxa Axmed Cabdisalaan inuu yahay qofka samata bixin kara goboladaasi. gobolada dhexe waa meel muhiim ah dhibaatooyin fara badan ka jiraan sidaan ognahay Quraaceel iyo Dhuusamareeb waxba ka jira degmooyin waxba ka jira ninka kaliya oo islaamka Axmed Cabdisalaan waxa uu ka qaban karaa weey marka sheekhu wuxuu yiri cod malin codka annaga leh intaan ay ka soo baxayaan waa dadkii nala dhashay gobolka annaga leh waxaan taageeraynaa in Axmed Cabdisalaan loo doorto madaxweynaha halka ka soo baxay. Axmed Cabdisalaan taariikhda oo ka haynaa annaga waxa waaye in kastoo aniga aan wada sheekaysanay laakiin taariikhda ka waxa waaye wuxuu yahay waxa weeye nin muxuu ahaa hogaaminta ku fiican waxa weeye nin uu aaminay kara siyaasadda dalka waxa weeye nin dhaqan fiican waxa weeye nin bulshada muxuu ahaa ay raali ka tahay waxa weeye nin aqoon u leh siyaasadda sidaas daraadeed ayaan muxuu ahaa ku taageeraynaa. waxaan leeyahay haddii ilaahay kuu dhiibo si fiican baad uga soo bixi doontaa saan is leeyahay waxaan kugu garab taagannahay hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay. maanta cid wax noo qaban karta ayaanu doonaynaa oo xag ilaahay nooga timaada laakiin rabitaan nin kaliya laguma waxeeyo wariyaa wax noo qaban karo talo in la yiraahdo ayuu ku imaanaya oo la isku tawfiiqsado haddii la kala guuleystana in la isu salaamo sida ay odayaasha u taageereen musharax Axmed Cabdisalaan sidoo kale ayaan aniguna u taageerayaa aadan u hambaleynayaa waxaan leeyahay jaaliyada ka soo jeeda meeshaas aan taageerno ha taageeraan gacmada jiray wax ku qabtaan tafaraadii kala fufnaa waxaan ku soo baabaanay waa waxa 25 sano aan meesha aan taaganahay waxaan aaminsanahay tankii la gaaray aan midoobe waxna aan qabsanayn aan wax qabsano aan guuleysano aan horumarkana ka faa'iideysano ilka waa isugu hambaliyaysaa laakiin in la isugu hambaliyay maana waa in la isugu duceeyaa waxaan leenahay waxaan hadda waan maartaan ka leenahay waa qeyd haddii aad qabato waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo ummadda kiisa mata bixiyaan Allah ka dhigo kii isu doono wax isu raadshana Allah ka dhigaan leenahay. gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhawaan lagu balansan yahay in lagu qabto doorashada madaxweynenimada ee maamulka goboladaasi iyadoo musharaxiin badan ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxtinimada maamulkaasi. أحمد نور علي محمد Universal TV Nairobi.